بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أفضل ملك سودان كان عمر كلا يا إيرو تي في يا برنامج كيني اللي يقارن برنامج كنا ما أنت وحنا كلا دينا كيما وحنا ينوع مرتيا مدن عمر إسماعيل وجو دلك كندا يا مدن إلياس داوي وجو دلك السودان وعبد يا دلك عمر إسماعيل سؤال شيء ذكر بعد وحويا ورشاد الله طبعا يعني في سوماليا حرم بدن أيام بدن حرم هاسي ما هذا حنو شيء كرتاب وحقق شيء وهذا وحوي كان أفضل سود وقمة بسم الله الرحمن الرحيم مركو روح السلام يا ايرو تي في يو قاله جا او ور فيصل وعكل السلام يا الياس وسجنا متقنا ضد كتيرة يوم مضى الصومالية الملك استيقرنا شهيبة سلامة إسلام السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته وارن ولا لوحن ويا دورة شركة سعوتها وعنكم هذا المقال هذا مقدشو أما كونفورت الصومالية اللوقة بانيو والقفصانيان دورة شدا سيوا دورة شو مهمة وضدك الصومالية أي ربان إنا يكون دورتان عدي متري لهيد أفرت الصناعة سعوتها دادكاسي متقنوكا كنول يوا دات صوماليات وغوين دات صوماليات با كنول gobolka awdal dad badan ba kaga jira oo ka qayb galaya doorashooyinka qayb ka ah laakiin waxa nasiib darro ah in xubnihi maxaan ku raadaa ka soo jeeday gobolka awdal adiga qoyaha noqoto yaa day noqotaba ay kala raacsan yihiin laba baadi ama laba nin oo mataqaana maxaan ku raadaa la yiri oo xubnaha ugu sareeya ee mateli kara gobolada waqooyi ama dirwa qooyi Soomaaliland lama yiraahdo dirwa qooyi baa la yiraahdaa dirwa qooyi xubnaha matelaya ee ka soo jeeda gobolka awdal waxaan arkay Cabdi Rafsan Cabdi Ismaaciil Samatar oo ka hadlaya oo leh aqoontii baa lagu kaashay Rewqooyi baa lagu kaashay Dirwqooyi baa lagu kaashay waxaan arkay Professor Cilmi oo isaguna halkan taagan oo ka hadlaya marka iyo dadkii kale shicibkii oo leh war ummada Soomaaliyeed leh dadkii aqoonta lahaaba waxay noqdeen warlords bay noqdeen aqoontii baa waxay noqotay warlords bay noqotay dadkii shicibka ahaa dhaamo oo leh war anagu ummada Soomaaliyeed baan rabnaa inaan ummad wax fiican soo baxaan laakiin Cabdi Xaashi oo inoo la garanayo cidda uu matalo Cabdi Xaashi wuxuu matalaa maxaan kula Muuse Biixi matalaa ninka Muuse Biixi matala ayay rag badan oo aqoon sheeganaya oo cilmi iyo kamid yihiin iyo muxuu ahaa iyo Professor Cabdi Ismaaciil Samatar ay hoos fadhiyaan aqoontii wata warta horta horta aqoonay waxba tarin garaada waa sheekeyn kasmooy goobta dirirtiyo isku iman garoomada uu gabayaha waxaan leenahay war aqoontu ha shaqeeyo garaadku ha shaqeeyo waxa weeyaan ummada Soomaaliyeed ee ku nool koonfur ku nool iyo ku qooy ku nool waa isku mid laakiin waxa la doonayaa in la soo saaro wax ummada wax u tara baa la rabaa in la soo saaro ummada wax u tarkii ma aha nin mucaarida oo kula midnimo Soomaaliyeed bal xamar u jooga Hargeysana la shaqeeyo gooni goosi la shaqeynayo inay hoos fadhiidan oo doon fariistaan baa muqaddas ibtara intaasan kale yahay waxaan leeyahay dadka ku nool halka jooga ee reer awdal waxaan leeyahay baraaruga oo ku baraaruga cidda soo saara sanaha noqoto cid idinka iyo ummada Soomaalida wax u tarasa laakiin ay noqonin warlord kale oo warlord wata Umar waxaad sheegtay in ay jiraan dad badan oo ku dabaafaysan mudane Cabdi Xaashi oo ah gudoomiyaha aqalka sare dhinaca kale waxaa jira mudane Mahdi Buuleed qadar koox iyagana wax la wada oo sameeya awdal ah ama reer waqooyi baan iraado labadaasi mudane maxaa loo kala raacay maxayse dadka kala sa iyaga oo la imin waayeen haldoor ay ku daba faylaan waxay ahayd inay haldoor ko ku daba faylaan bay ahayd oo haldoorka u jooga waa Cabdi Ismaaciil Samatariyo waa mudanaha mataqaanaa maxaan ku dhahdaa cilmiyo waa rag farabadan oo caasa jooga inay iyagu dadkooga abaabushaan oo ay wax uga sameeyaan bay ahayd laakiin inay cid iyagu ku xidhnaadaan oo ay daba fadhiistaan daani lama yahay laakiin way dhacdo kuwa daba fadhiya wade aqoonti baalka gaadhay inay cid daba fadhiistaan marka war cidda matashaan cid baad meesha ku matashaan cidda aad meesha ku matashaan aad u joogtaan el xamar u joogtaan toos u matala laakiin yaan cidiidii dhaxaynin adda cid baa u dhaxaysa oo mataqaan cid bay sii daba fadhiyaan kaasina nin kale sii doofadhiya eegadaa nin kale yiraahdo Cabdi Xaashi muuse sii doofadhiya nin muuse sii doofadhiya sii doofadhiya marka wax laga xishooda weeye oo ummada wax maanta Soomaali lagu qancin karo nin Hargeysa doofadhiya intii doofadhiisanaya caqliga ma galiso way yahay waxa kugu soo noqon doona su'aashaasi aragtidaada maxay tahay Faisal dhamaantii buu salaamay ERTV iyo shacabweynaha dunida caalamiga ah ee Soomaaliyeed
iyo ninkii Cumar ah oo ka soo qayb galay dhamaantiin waxaa lagu salaamay salaadda salaamka. Hadalka waxaa dhameeyey, walaakin siyaasaddu waxa weeyaan bini'aadamku nin walba waliba meel uu ka kaba Soomaalida meesha ka socoto waa logyahay. Waxaa la rabaa in maaragtay umada Soomaaliyeed madaxweynihii uu qalmi lahaa in lasoo saaro afarta sanadood lasoo socota. Aniga waxay ila tahay horta haddii aan ka hadlo dir waqooyi markii laleeyahay ama 4.5 waxa weya walaalayaal anaga 4.5 boqolkiiba 90 inagu waynu ku dulasan nahay dirta koonfureed iyo dirta waqooyi hore awdal ah waa ku dulasan yihiin halkaas. Habase ahaatee maadaama ummad Soomaaliyeed qarnimo aan rabno wax dhiba ma laha, laakiin siyaasadda haddeer Cabdi Ismaaciil Samatar iyo ninkaas Cabdi Xaashi aad baan ugu xumahay. Cabdi Ismaaciil Samatar inuu nin Hargeysa u jooga maaragtay siyaasadda kale, inuu isagoo ummadda Soomaaliyeed qoyaankeediya inuu ku daba fayno horta waxyaalaha aan ku dhinna maaha, laakiin kulli waa ina maqlayaan wayna dhegeysan doonaa inshaallah. Waxaan rajaynayaa inuu ka waantoogo qarannimada Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed u sukeenaya inuu ka shaqeeyo Muqdisho. Waxaa jooga walaal Faysal oo siyaasado badan iyo xarfo badan baa inoo daadsan oo Soomaali dibisa waxyaalo badanna maaragtay jahay dhahayaan. Waxyaalahaas waxaa loo baahan yahay markaas inaynu gabcaas ka qabsano qarannimada Soomaaliyeed keliya ayna deeqda Soomaalinima ayna deeqda. Wixii markaas Mahdi iyo Cabdi Xaashi markii la imaado de waa laba inoo ilmaadeera innaga inaguma daba faylayaan nasiib darada inoo nahay inagu aqoonyahay kubadda Soomaaliyeeda inaguma daba faylayaan Soomaalina inoo gaasta aqoonta Soomaaliyeed. Waxaana waxaa keenaya maaragtay xadiifada keena sida qabiilka waxay maanta innaga lanagu daba faylayaan maadaama kubadda Soomaaliyeed tahay aqoonta ummadda Soomaaliyeed nahay. Waxay maanta in lanagu daba faylo nasiib darada aqoonyahay keenaya waa ku daba faylay Cabdi Xaashi. Taasi waxa weeyaan waa nasiib darada in haysta ka mid tahay, laakiin waxaan aanu jecelahay jiilka aniga igu xiga iyo wixii intaa ka dambeeya inaanu wax bedelno, inkastoo xaqiina ku maqan yahay inaanu kasoo saarno anu maaragtay aan diyaar u nahay. Hadalkana waan ka baxay, waan baasantahay. Waayahay qodobkan si aan uga sii baxo ama aan usoo gulaarno Cumar, gobollada waqooyi dalka Kenya ama Somaliland waxaa la siiyey mudnaan, waxaa la siiyey booto u gooni ah guud ahaan iyagoo wada jooga. Maxay isku og yihiin reer waqooyi ama reer Somaliland oo ku salaysan nidaamka doorashooyinka iyo siyaasadda iyo agaasinka? Waa maxay waxay isku og yihiin? Faysalow, horta reer waqooyi ama Somaliland markaa dadku ay leeyihiin Somaliland de ilaa harti baa ku jirta. Harti wixiigii waxay la qaadatay reerkoogay la qaateen oo daaroodkay la qaateen waqooyi marka laga hadlayana dir waqooyi baa la yidhaha, laakiin marka xamar la dadku ay hadlayaan waxay yidhahdaa Somaliland baa la yidhahdaa. I don't know bese magaca lagu bixiyey Somaliland lagu bixiyey. Marka horta waxa laga magacaasi in dadku dhe saxaan baa loo baahan yahay oo la saxo magacaasi Somaliland maaha. Somaliland dad badan baa ku nool, meelo badan baa ku nool, laakiin waa in la yidhaha dir waqooyi. Dir waqooyi waxa la waxay isku ogtahay ma jirto. Haddii dir waqooyi wax isku ogtahay dee laba may kala raacdin ama looma kala fadhiisteen. Dir waqooyi waxay isku ogtahay ma jirto. Nin walba meeshiisu u socdaa, nin walba wixiisu u goosanayaa, nin walba hawshiisu wataa. Laakiin waxa nasiib darra saan hore u sheegnay de in maxaan ku raadaa gobolkii awdal matalaadiisii ay noqoto matalaad cid kala daba fadhida. Marka anugu waxaan leeyahay dadka waqooyi waxba iskuma oga. Hadday wax isku og yihiin oo ay meel wada fadhiyaan oo cid ku ogaxtaa meel wada marinayaan oo cidda ummadda u dana ay soo saarayaan oo wax la gartay. Laakiin waxaa lasoo rabaa in lasoo saaro fii Faysal Cali Waraabe wakiil ahaa yidhi mataqaanaayeen waxaan rabnaa inaan xamar ka shaqeyno sidii aynu kala tuuri lahayn. Waxaa la rabaa dad xamar kala tuura in lasoo saaray qodob rabtaa qolada Cabdi Xaashi iyo in maxaa ku Cabdi Ismaaciil Samatar iyo waxay rabaan. Yacni dad mucaaridnimadu waxay noqotay mucaaridnimadu waxay noqotay yaa meel xun ka gashay. Weli Cabdi Ismaaciil Samatar oo dowlad Soomaaliyeed ammaanaya oo leh waxbay qabatay iyo meel bay socotay iyo waxbay samaynaysaa ma jirto. Wax inuu doonayo oo mata xukun rabo oo codskiisa uu ugala soo leeyahay diyaar baan ahaa inaan musharax baan ahay ma oranayo. Laakiin wuxuu noqday inuu yiraahdo wixii soo baxa mucaarado adduunka waxa weeyaan wixii soo baxa ee ummadda ku heshiisay in la taageero oo hareeraha laga istaagay ahayd. Laakiin waxay noqotay wixii soo mucaaridnimo toosa un mata wax walba kala hor yimaado. Marka nin xamar baabiinaya ayuu ku xidhay, taasi waxay ku tusnaysaa inaanan ruuqay waxba isku ogeyn. Qolada kalena waxay leedahay warbal at least waxaan soo saarno madaxweyne ummaddan u dana afartan soo socday kuwaasaaba dhaamaba
أنا واحد أنا مسرع قلنا ده مهدي وا يا دانتا أولي ور أنت هسه تضرب ده قفي حقه أسكوبه هيسبا بدعامه وكله أنا جو واحد أسكوبه هيسني هذا أنا هيدير وقوي ده قريب ثاني مهدي قولة ده قامين أيو إن المدحونا سوا سارنا أمد داني وحو مدى أنفعية هالك قلنا ده الله ده واحد ربنا إن سوا سارنا وور لورد أن سوا سارنا حمر كلا ثورة وهرجس الله شقيه أو كوك تاجر كوني قوسيه أمد كلا واحد ده ور كوني قوسي مجري واحد ربنا إن سوا سارنا مدحونا أمد أسكوبه كينية oo umada walaalinaya oo at least maanta ma taqa Soomaalinimadu ay si jirso hadii word soo baxo Soomaaliyo ma jirso sidii hore Xasan Sheekh markuu joogay waa la shaqeysan jiray Xasan Sheekh share book la ha ama commission book ka qaadan jiray mashruuc kasta oo loo baas garayo ama ba taqaana United Nations ama humanitarian ka hargeysa siyaan commission book ka qaadan jiray Sheekh Sharif sidoo kale laakiin maanta Maxamed Cabdi Farmaajo de share kama qaato hargeysa share kama qaato مشروع على سيدا يلا يلا تيو شركة ما قاتو مركا واحد كوكلا دوين واحد ويجي والله هذا جروب له سومالي ساسية هاتو يو جروب له وارأليس بسومالي عنسكو كأنه أو سومالي واحد أمضى قدرنا عنو سو صار نفرت صنو مركا أنا واحد عميسنا وان تاجر سنة هوا المانت مركا ده حل كلو يجو حل هان وحل يه ورقنا ده مهدي جودة بابا دانتا أو يجو حسكو جو له سيدا ده سال حسكو به لكن أفرت حل كن شو جا وحل واحد حسكو جي مجرتو إنا وانا هين إنا وحل بربريو way yahay aan waxa ka gudbeynaa qodobkaas waxaan u gudbeynaa dhinaca iyo dawladda ugu yaa Soomaaliya aan waxa jira xariiq iyo caga jubleen lagu hayo mujtamaaca ku dhaqan deegaanka Togo Jaale iyo dhulka gobolka gaar ahaan degmada lagu hayo aan dad badan baa xariiqan wayal iyo dhalinyaro iyo noocyo kale arintaasi adoo ku soo dhawaynaya oo xal ku maraya aan bismillaahir rahmaanir rahiim waxa aan wanaagsan faysalow arintaas way jirtaa in muddo waan ka hadlaynay in muddo way socotay wax maanta bilaawnaa ma aha wax soo socday qarnay soo socday weeyeen almost aan ilaa iyo waxa socdaan 70 sano 80 sano arintaas waxa jalay bankeedu socotaa oo dhibaatooyinka saa u taagantahay maantana ma cusba oo de waxa weeyaan wax cusub ma aha aan dadkaasi way xiran yihiin waa loo caga jugleeyaa waa yaani ragba u dawladinaya ragba noqday yaa u haystay in dawladu yihiin dadkaasi laakiin dawladu ma aha aanu sheegaynaa inaan dawladdu ahayn dadkaasi dadka la xiray waxa loo jabay oo lagu soo xiray waxa la yiri waan idin siidaynaa waxa sameeyaan dhulkiina saxeexa dhulkaasi waxa saxeexa inuu dhul dawladeed yahay minimba beerta dawladdu saxeexa minimba beerti sabxiya waxa lagu haystaa dadka lagu soo xiray lagu haystaa waxa weeye waa dhulkiini waa waliba gobolka awdal weyn dhulkaasi dhul waa la kala yaqaanay dhul buuxa ma taqaanaa dadka shacabkooda leeyahay iyo dhul kale leeyahay ba jiray dhul dawladdu lahayd ba jiray dulkii dawladda waa la iskala yimid dulkii shacabka lahayd baa yaa la isku yimid oo hore loo qaatay imika intii u dambeysay macnaa marka maalmaha heer bay taagantahay meel baa la seereeyay oo ciidanka qoto la yiri oo ciidan la dejiyay dulkaasi waa dhul ay dad gaari lahaayeen bay hayd ee kale beelaha kale lahaayeen lama taaban labana eegin dadku ilaahay baa qota halkana waa la seereeyay seera laga dhigay waa la gabiyay waa la gadbay waxa laga dhigay dhul la yiri ma taqaana ciidamada ayaa deganaanaya dhuntaan ciidamada qodanaya imi kana way soo dhaaftay laba sano koob ay soo dhaafto dhul kala laga dadka laga qaado oo la yiri wax lagu beeraya waxaan ku dhahay arabiqi iyo harur iyo qabadyo lagu beeray dadkii ka hadal maalintii waxa loo tagay intii harsanid baa loo tagay oo la yiri maantana waa ay ku hor u hadli waayeen macna maga saddex jeer baa dhulkii maanta waxa markii saddex dhul kala qaatay dadkaas marka maanta dadku waxay leeyihiin waan ku dhimanaynaa dhulkayga waan ma helaa loo deegan yihiin laakiin dhici mayso in dhul lagu qaato oo ba taqaana la yiraahdo dawlad baa jirta meesha dawladda kama jirto jabhad baa jirta nuux taana iyo muusa ay leeyihiin wax kale oo meesha ka jira ma jirto marka cidda de jabhad ma taqaana isku dhiibasa ee dhulkooga ku bixinaysa u maleen maayo maanta inay jirto marka waxa leenahay dadka ku baraaruga dhulkiina ku baraaruga leenahay laakiin arintaas waa jirta ilaa haddana dad baa u xiran oo ku jira halkaasi ceel sheekh iyo ma taqaana ceel la helay iyo lugayaan dhibaatooyin ku socon ognahay dhawaan waxa la eelaanshay way beeralka deganaa islaamiyeen inay shirku qabsanayaan halkaas ciil sheekh asan yeeshay markii dadka ay ku baraarugeen ee miidiyaha ma taqaana laga arkay in dadku ay soo jeedaan baa waxa la dhigay balwaash dadkii waa isku toosinay marka dib baa loo dhigay rag xil dhibaanaa waa ka hadlay yiri arintaa xukuma jiraan waa propaganda been weeyaan anagu halka kuma socono laakiin waa jirtaa oo way socotaa laakiin tirtaa inba dib loo dhigay hadda way yahay aan wax kugu soo noqon doona Ilyas qodobkaasi ku soo dhawow faydaro waan ku salaamaa adiga iyo dhageystayaasha aniga dacaleeda joogaa waad maasaday u dhahay faysalo walaalow waxa rabay inaan halkan loo dib ugu soo noqdo
waxaan dib u soo noqonayay horta 4.5 gobolada waqooyi halkaa aan doonayay halkii mudoo inaan dul istaago. Horta anigu run ahaantii ma qabo markaan adduunkan eegay dir iyo daarood wax la yidhaahdo oo 4.5 oo maanta adduunka ka jira. Waxaan u arkaa beero ku hardamaya, hadduu daaro jiro oo oobiyo daaro jirto waxaad raacdaa dhul maanta halku maanta taagan yahay iyo warsingeli halku taagan yahay, maargeyse la hoos geeyo lagumeeyey. Horta daaroodnimo inaana jirin taasaa kuwa cadaynaysa iyo mareexaanood arkaysid halku maanta taagan yahay. Hadday dir jirto gedagursiyaalka la dhigay oo ajigtay ama aysan dhigtay waad arkaysaa maanta. Marka walaal anu horta ma aaminsani maadaama oo dad ay ku shaqaysanayaan hartinimana aynay jirin, waxaan aaminsanahay maaragtay dad oo ku danaysanaya inay meesha joogaan amar saasaan maaragtay anigu horta fikirkayga qabaa. Waanad si fiican nawaadi maqashaan dhegeystayaashay dhammaantiinba. Hoos haddaan ugu soo noqdo, horta walaalkeen cumar baa dhameeyey hadalka. Alxamdulilah faysal maanta gadabuursi waa bararugsan yahay yar iyo weyn, waa soo jeedaa 900 ninna dhulkiisa inta yar lagu qaato ma dhici karto. Laakiin waxa wax in laga xumaada ah oo anu aan qaadan waayey faysal, waan horta reer dilaan ahaa 1912 dilaan joogayay halkaa ballaygan maaragtay gaarka qaban jirin. Reenuur waa naqaana wuxuu yahay anihii reenuur iyo isaaqa dilila reenuur baan anugu aaminsanahay maanta hadda ilaahay kusii jeediya in Soomaaliland la waayo. Waayo anu dilaan joogay 1912 iyo dagaaladii sokeeye, waxaan markasta aan ku xumahay tolnimadu waa wax meesha taalla. Laakiin qofku markuu tolkii mijaha qabanayo oo uu rabo tolkii inuu maaragtay mijaha gooyo oo la dagaalamo qoomiyadda gedagursi hoos soo dhadhaco uu makaahi la dagaalamo, hoos soo dhadhaco reenuur la dagaalamo, horta ninka noocaasoo kale waa nin in layska dilo waajib. Anigu midda keliya oo boobkan maaragtay kulayaan yare Sacad Muuse ee Soomaaliland inoo fulay ee Tigreega ah, Tigreega aniga maaragtay Hargeysa aan la deganahay ma diidan, waa Tigree. Tigreegaas waxay nagaga dhib badan ina muumiseed iyo inta maaragtay ay soo raacaan, waayo denin reenuur aho dilo u joogsan miyaa la waayey eeg dhulka abaaleh. Mar hadduu gedagursinimadii la dagaalamayo, mar hadduu makaahilnimadii la dagaalamayo, mar hadduu reenuurnimadii la dagaalamayo, mar hadduuna muusafiin keenay meeshan oo odhanayn dadku safiina keensanaya dalka wax iga siiya. Dadkan Tigreega ah ee la deganahay dee ma laha dhulka, reenuurna hadda ilaahay kusii jeediya Soomaaliland cid kaleba looma baahno walaal. Runta haddii laga hadlo xalid haddan kaada dadku way is yaqaanaan. Sacad Muuse reenuurkana waa la is yaqaanaa. Tigreega inala deganahay maaragtay ubeega inoo fulina way doonahay. Intaa markaan kasii baxo haddaan usii dhadhaco hoos walaalow, adduunkan dadka laysma yaqaano ninka Harawo jooga iyo ninka Luqeeyo jooga iyo ninka Carsheekhda way xidhan yihiin wada wada dhashay. Dhulkeena lagu qaadan kari maayo maaragtay Tigreega Hargeysa ee maaragtay beebeega inoo fuula iyo kaalaha waa soo jeedaayo walaalow. Maxay cagtaa dhulka kale layska daabareen iyo baar muusan dhigu wada lahayn aqaaliyahow. Dr Cabdiraxiim soo dhawoog. Marka walaal anu hadalka ka baxayo Cabdiraxiim inuu habeynaya walaalow, runta haddii aan ka hadalo jufe kasta oo maanta samaroona waa soo jeeda abreen iyo baar muusan dhigu wada lahayn. Dhulkan xeebaha lagu soo durkaayo gebigeennuba waa soo jeedaa maanta alxamdulilah. Maroodi sheexna waa Hargeysa, anagu waxaan boora baanu kala jubayn karnaa oo maroodi sheex maaha sheekh Aljowr ka dhigi karnaa. Taas waanu ka simannahay dhulkeena in la qaato ninka isaaqa oo Sacad Muuse oo Tigreegaaya oo raba maaragtay inuu Hargeysa ka mid noqdo, de isagay u taalaa. Laakiin gobolka waxa weyaan gobolka cudur xuduud buu leeyahay, xuduuddaasna weligiisba way ahaanaysaa. Ninkii aan naga raalli ahayna de Hargeysa uu yaqaana meeshay tahay, laakiin dhulku ma go'aayo. Ninkii reer gebilay ah oo gedagursi boorama rabaana booramu noqon karaa, kii Hargeysa rabaana Hargeysa noqon karaa, laakiin xuduud kastaaba gobol kastaaba xuduud buu leeyahay. Marka waxaan hadalka ka baxayaa ina muumiseed, anigu waxaan u baahanahay reenuur inuu meel iska saaro, waayo ninkani waxa weeyaan waa nala dagaalamaya, makaahil buu la dagaalamayaa,
kadib bursi buu la dagaalamaya reenuur buu la dagaalamaya uma dul qaadan kareena intaa in ka badan walaalow way waa maasa tahay dr abdulraxiim soo dhawow su-aalaha waad haysataa hortaa kulley cumarna waa arrintii xamar baynu ka hadlaynay doorashada iminka waxaan dul taagannahay dhinaca gobollada waqooyi ama somaliland xaligii cagjubleynta soo dhawow بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وسلام يا دمان خيارته يا ذي وفيسر وكل النجني وحويا وح هرت وح مهمة إن كل وح يابب بدل الجلف هما مهمة بتقول كشرتان كيسة أما هدو ريري هاي أما هدو يهاي الشخص بهدو ياسر دفتشو والهرت إلهي بابا بين كرا وحويا ولا يدرو شيء أنا دسكو يمدنا وحبك عم قاعد كران hadda isku dayna wax ka dhigaano anagu ku qorina de waxba ka ma dhig kara ilaahay ba quraankiisa ku leh horta taas waa tawayn la ogaado oo dhamaato inaga arkayna daliban 20 sano ka bacdi inay kaabu dib u soo fadhiisatay laakiin waxyaabaha raba inaan yar dul istaaga wax waxay tahay Soomaaliya ku yar horeynaya wax yar qodobka Soomaaliya ku yar horeynaya ummadan oo lama talay meed aragtay ummadan oo mataadeedii iyo hankeegi iyo wixeegi imaam laga ya wax weyn in marka aqalada lagu hoos jiro ama aan idaado in hoteelada lagu jiro ee articleskii wax la qoray iyaga qoray wax marka la soo istaagayo shaashad ama media la soo istaagayna dad kale soo istaagay yani oo wuxuu fikirkoogii iyo aqoontoodii baa la taagaro ka hadlayo le anagoo saato anagoo saas horta wax ayaan daraa in muqdisho ma talaadeeda loo baaho nin in guuleel la yiraahdo iyo nin in xaashil la yiraahdo ay ku kala daba fayla marka waqooyi la joogana muuse ay ku daba faylaan waa ayaan darooyinka haysta weeyaan weliba hoggaanka real hoggaanka hadda siyaasadda isku sheegaya waa arag haysa midda kale gobolka ummadan ama waxweyn gadabuursi dhib kalena waa jiraayo ah mid kastoo aan odhan karaba de waxa weeyaan haddii dib loo raaco ragga odayaashii hore waxay u kala baxeen darag dagaalada ku dhintay sida dadkan iyo dadkan u xoreyn lahayn dadna waxay ahaayeen irmaanayaal odhan jiray oo dumarkay rari jireen oo awrti la rari jireen oo dhaanka u aadi jireen oo dagaalka may qayb gali jirin marka waxa isleeyahay ragga hadda oo reerka kaadarka u ama hoggaanka u ah waa irmaanay ka soo wada jeedaan ba odayaashii iska dhex socon jiray dumarkay ma garanaysaa dee loodana u lisi jiray sababta saa u lahay wax weyn damac ma jiro waxay ka xasaasinayaan oo jirka ka damqanayaan ma jiro wax oo agtooda lagu sameynayo oo iyaga laftooda khuseeya oo haddana isla same hadduu actionkaasi ku dhaco nin kale oo jeerkiisa loo dhaafiya kama xanaaqay male war anigaba saasaadii xukunteena maxaad inagu saa isugu xukumi laadihiin oo systemka meesha ka jira inoogu sinaan laayahay horta wax badan baa isas wada saaran laakiin waxaan leeyahay war ragga muqdisho jooga horta oo bale horta inagu iscadeeyo inaad soomaalinimada meesha aad ku joogtaan ila soomaali isku imanaysaa ma jirta 18 gobolba wax lagu cunayaa misaakiin gobolkaas wuxuu nii jiro bal hadda gaar uu istaaga gaar uu istaaga taas waa taa oo wixiina gaar u doonta waqooyi waan ognahay dulmiga ka jira oo waxa weeyaan exactly ah waxa weeyaan dadka lagu socdo ee waxna la iskaga dhigayo ee loo dowladaynayo inay yihiin beesigada buusha ama dad kale sheegi maayo waxa cadayn u ah waxa xidhmayd maxaa u dambeeyo kaa la sii sido hadda beeraha la iska ootay baa u ah mashruuc lagu caawinayay mashruuc lagu caawinayay beeraha gebile iyo hareereheegi waxaasan waxaan xasuustaa inuu muu maseed iyo sayidici baa hor socda bajetkana ma oga meel laga keenay marka markii shirkii jiraayid la qabtay baa ninka bajetka oo hay-adda ka socda hay-addaba ma oga meel ka furanta hadda baa wuxuu leeyahay milyan iyo 500 oo kale ay noo soo socdaan beerahan kale aan ku caawin doonaa way sheegayaan moogti horta dadku waa dadka noocaas wax weyn information aan la wadaagin ee wax war u hayn ee maqaska loo soo dhiibay soo yaacay aniguna waxaan leeyahay adoonta ilaa la iska qabto weliba wax weyn gacan adag la iskaga qabto oo la iskaga dhex saaro waxaan wax suuragalaya maaha oo de saas baa lahaanaya iyo si ka daran weliba baa lahaanaya waxaa la soo sheegayaa systemka inta dadka lagu hawraysaa inay tahay 306 nin oo sheekh leh oo salaadiin leh oo gobolka dhex fadhiya oo mushaarkooga qaata oo la dagaalama ka u yar ilaa ka weyn la dagaalama yar ilaa ka weyn la dagaalama oo 306 oo laba simikaarlayaal oo jabujina wax ka qaata meesha laanta lagu sheegayna wax ka qaata waxay yacni waxay fahmi laayihiin
meesha oo burmudo ka bootay inay leeyahay hadii saal yeel waayo wallahi ina habeel si wada joogay arab oo reeraha ugu yaryar lafaha ugu yaryar kamid ah ay leeyihiin in geela arab hadii la taabto Soomaaliya ba ku dumaysa ba wax oran kar lahayn anagu ah qoomida gada buursi meesha ma lagu kala dhaqaaqay hadii waxa la yeel waayo never in sameeyaan arrika taga I don't know the mission is khaaf ka timid ma garan karo hadda beerahan hadda deenu waxan islaahay hadda raga beerahan laga ootay ee waliba leeyahay cadeeya inuu lahayn in la ogaado waxa ninka aan siira la yiraahdo iyo ninka muuse biixa la yiraahdo inay tahay aagoogay ka dagaalama jirin dagaaladii sokeeg hadeeg waxay go'danayaan nabad baraysanay wala si saamix warweligeel la isma saamixin oo jidka jid ilaa odagan gada guursa ku abtirsanaba taa la isugu dhaganaa marka nin saa isugu dhaganaydeen inaad jiraadid waan isi saamaxnood gamaadid dadaad gamaadada ku taala madaxa laga jaray ma garan meeshana waxa weeyaan ninkii ogwaa ogyahay taaniska axmaarada ka faa'iideeyeen unbaa keenay inay guuleystaan haddana de meesha waa la ogyahay oroma haysata oo de systemka haddii waxa weeyaan baasha iyada ah waa in la ogaado in laga faa'iideeyey taaniskana soo mar waa in laga faa'iideeyey qodobkan leeba qodobka wax kaloo ayaan dara ah hadeeg waxa dowladda ingiriiska gada buursa haysata dadku kolba meel bay dabada gashaan dagaaladii sokeeye waxa aad inagula jiray axmaaraday haayeen waa la ogyahay snm inta dagaali gobol kusoo qaada waa la ogyahay waa la ogyahay inay wadadu markay maraysay burco ay maraysay berbera ee buurta sheekh kasoo daadegaysay weligoodba miya waxba kuma yaqane maalintay kala beer kasoo foorsatay bay weerar kusoo qaadeen chiniiskii dhisay wadada waxa weeyaan waad dareemi kartaa uurxumada iyo cuqdada buuxisay ee meesha ay noo hayaan waxa kaloo bartaa yaala weerar kasto ay soo qaadeen duulaan waxay ku ahaayeen waa gobolka awda ilaa ay gaadhay inay deemingisi ku yidhaahdeen warar meeshan weerar oo diyaarada ku duqeen waxyaabahaasoo dhan waa wax inu u baahan nahay inaynu fahanno oo aan ku tashanno ama aan idhaahno waxa weeyaan war say waxaan oo dhan u dhaceen oo hal maalin u dhici weyday markay dooxada darar weyne ama tuka meeshaa lagu yidhahdo la faruug ama maadwaal berbero u maraysa wadadaasi waxa lagu dhimin waayey markay kusoo foorsatay dila weerar loogu soo qaaday maxayhan kaba kaalay sistemkii dowladnimo markuu burburay siyaad barre iyo sistemkiisi meesha ku burburay weerarkii horey soo qaaday gobolka hodan buu ahaa gobolaamuse meesha waxa weyaan timir xabaal taala lahaa timir xabaal taala waayo timirta xabaasha taala waa free laakiin anu waxaan jecelahay mar kaste oon riyali tamaniya inaan wakti horta roolaasadiyo noolaan lahaa waayo ninka ragga ah waktigaasuu noolaabaan isleahay moogti waktigaasuu ninka ragga ah noolaa oo cusi iyo sharafna ku noola meesha niyada ah haddaynu soo daadegno waa dareemaysaa maanta waxay maraysaa taariikhdii snm oo ah ragga dhiigga ee ku falaxashay ee gobolada awdal jarimooyinka iyo junisaidka ka gaabtiistay ama ka sameeyey oo u baahnaa inaan maxkamada la keeno in maanta wax weeyaan bandhigi loo samaynayo oo weliba ku adiga ah lagugu sawiray uu saa u lulayo buugtoodiiu leeyahay mujaahidiinta war ayuu ku jihaaday aabbahaagu dilay haddaa aduu joogino joogintaad ka xamaalanaysa de raggii ka yaacay weydii ee aabbayaashood ku maqan yihiin waxaad weydiisaa dadka ehelkooga ku maqan yahay waxaad weydiisaa dadkii xoolahoogu yahay sidooda maalintii ugu dambaysay waxa weeye waxaasoo dhan anu mayhi siyaad bara mayhi kiiu shaqaynaya mayhi laakiin kii aniga wax igaadhsiiyey ee victimka aan ka ahay baa meesha la jooga kaasina wuxuu ahaa inuu iga xishoodo oo waxa weeyaan madaxa uu dhulka gasho markaan kusoo baxo sababtoo ah dekele wax laga dilay waa aniga nidaamka meesha kale saaran ee raba inaan kasii hadla waxa weeyaan nin maad aragtay ilaa maanta aan joogno ku falaxalanaya dhiig oo weliba wax sumaynaya oo adwaa la ku roon yahay wax dilaya oo adwaa la ku roon yahay raas wax ku dhufanaya oo marka meesha miis la weydiyaadana ama miis lasoo wada fadhiistana fictama waxa weeyaan calaamaadka riyali aan la qarin karin ee yuhuuddu ku dhaqmaan caalamka iyagoo waxa suuqaya oo caruurta falastiin laynaya oo intaasoo hub isticmaalaya haddana waxay dhahayn waxana laayey ama na dilay oo na xasuuqay odagii hitler waxa weeyaan waa dhibaha fictamka ah waa caalamku toosh baa isku wada shiday waa la isku wada fahmay siyaad baru fictam u yahay from that day oo 91 ilaa maanta fictam u yahay isla maanta baa waxa weeyaan masaakiinta iyo culimmadii ku xirxiraya waxa weeyaan hargeysa gudahay waxa weeyaan suu doono wuxuu samaynaya oo cidaa ka hadlaysa aynsan jirin marka beesha gada buursi oo weliba ah jahliyadda ingiriiska degan waxaa laga rabaa ninkan ingiriiska ah ay ku yidhaahdeen raggan waa rag haragga waxa nagaga saxeexay ilaa maantana waxa weeyaan aan ogolayn systemkiinaa gumaysi
هذا واحد ويان بقول يتمان كدبي عضات يدقن حمو وتع ما أقوله هو واحد ويان عقده وصل ونك هسقاي والله بكون لبي يتمان كي وقت يقول رجع تيجي واحد ويان ما من قبل ده لقوله واقع إنجليز وين المظهر هذا سميسان أنا جو سفارة ده عبرت إن شو جنوا وين أنا كور مظهر هذا أدوك ميل كسو إنجليز كله وين لقوه مهولته لكن إنجليز بده بده قشين شالي من قصدي بده كل شيء ما أنت إنجليز بده بده قشين يا لقوه سو ميريسن سيستم التنم يوحي يا لقوه سو ميريس ووحي أبغى نبت عيل هاي ايه وانا نكو كان ما تا ان او سيستم يرو ان يقول دقيتان او الكترونيك اما ورو كركان اي تي او يقول لكن ان دفكا او يقول دقان ان اي ارقاك حسكو دقيتان لكن كما دقيتان اكا تيك كده بوسي هرتيبه لقو دقيتان وحوغي واحا يرى كدق مناقي ايه انا هذا كنك سوى قرانة دو حلاها وحاسون دعوه استبيا لا صدح بقولي كتا دورور وسائر لقات سيادة ومالين ما ياني حقا حقوق دي بنايت اي ومتا داي ومالين ما ياني اسمها ama waxna yaree ashuuraadka ku dhex fadhida ama maaliyada lagu yeero finance office ka kaga furan xafiiska maaliyadu ka awood badan tahay yar marka doontana shidaalka ku diido marka doontaay afartan inta ugu qortay tirada lacag koodka kuma jirto warbuu ma tidba miisaaniyada koodka aanu qaba ragan meesha uu ararayo dhan marka wax la hay waxa wax la qaadan kara ma aha umadu inay toosto they have to in a toosan is we diyan wax weey war maanta Soomaaliya nikastaba calankiisu oo ku wax weynta Soomaaliyan wax ugu yeelay dhari oo marad karsamaya oo ninkasta koob la tagay ka soo darsanay adiga marka koobkaaga iyo koobka hargeysaada wuxuu soo daraad ka sii darsanaysa lagu sii shubaya mise koob sax ah la tagi doontaa Soomaaliyadu waa dhariga bisilay wax weyn kasta ba mulqaadisa soo qaata een su'aashan soo xalay dhalinyarta weyn is weydiyaan een dhalinyarta amalayda ee beerka dhulka ku haysa ee wax weeyaan saddexda uu nool saddexba uu nool yihiin inyaro skill barate oo medical u badan oo clinic ka shaqeysta inyaro qoloyinkan daba dhil ku ah iyo inta shaxaad kaga nool oo labada ka skill ka haysiyo ka kale meesha deeg ka shaqeeya oo shaxaada ee waana ayaan drawingka nin isaga wax shaxaada ilaa hadana wax weeyaan waan isii sharaf baa ku noolahay waa ayaan dar warka waan hayna ee isaga real ar ka xunnahay hadana wax leenahay xoolahaaga hargeysa lagu cunaya xoolahaaga wax lagu cunaya kala bay xoolahaaga wax lagu cunaya tugarag baa lagu cunaya xoolahaaga barbara lagu cunaya ee inaashii xaatantid wax ilaahay ku keenay baa waa system siyaasadeysan baa ku keenay marka wax ilaahay ninka jooga loo yacdo ilaahay ninka jooga gabilay war waa inay iswaydiisaan war hadaynu kacno anagu war kuma rabno iska taga so simple adoo quriba qaadan maxaa dhici kara maxaa dhici kara system ka ma u baahnin anaga xaqiiqada habaysan anaga waxa ay qabsan wa soo koobay hadalka waana ka baxay waana salaamaya way jooga insha Allah aad baan ma soo taa umar gabadha oo cashuurtooda duulimaad lagu yahay oo dadnimadooda duulimaad lagu yahay oo ma taqaana aataartooda waxa duulimaad lagu yahay mar haday taasi jirto Soomaaliland nin ogaadeena beri waxa uu la dadaalmay saddex wiil u dhalay wuxuu ku yiri igu yeera maxaan ku raa dadka wada yeer buu ogaadeen kuna la wada yeer wuxuu ku yiri saddex wuxuu ku yiri saddexdi inaan iyo dadkii oo dhana joogay wuxuu ku yiri duunyo wuxuu yiri dalwaan nogob duunyana waa geel dadna waa sokeeye markay dadkii ka tageen buu nabada dadan oo yeero wuxuu ku yiri aabayaal waxaan ii sheegayaa dal nogob uun maaha duunyana geel uun maaha buu ku yiri dadna sokeeye uun maaha heer awdal waxa lagu yiri mar habeenkii waxa loo sheegaa Soomaaliland baynu nahay baa la yiraahdaa marka laga soo noqdo waxa la yiraahdaa SLM baynu nahay bay isku sheegayaa marka reer awdal waxay ku maqan yihiin dal waa Soomaaliland bay ku maqan yihiin waxa la yiraahdaa kasoo noqdo dal Soomaaliland uun maaha dal Soomaaliland uun maaha dadna sokeeye uun maaha dir baa lagu meereysaa dad dir uun maaha dadku cid alla cidii dabeecadaadu ku raacisa raac buu ku yiri ma hayrad ma taqaana ku meereysato ma taqaana waxaan ku raa sokeeye dad sokeeye uun maaha marka waxa la yahay reer awdal waxa loo diray xaaba loo diray ku maqan yihiin Soomaaliland baa loo diray kii xamar joogay baa wuxuu la joogaa kii wuxuu la joogaa halkan marka waxaan leenahay waa dalka baa dad duulimaad lagu yahay waa dalkiina u soo noqdo dhulkiina iibaansada dhulkiinu waxa uu idiin gooyaad leedihiin dadkiinu wuxuu idiin gooyaad leedihiin waa taa maanta lagu haya laleeyaa waxa lagu daraya Hargeysa ceel sheekh hore loogu daray bulaxaar hore loogu daray maxaa inii haray markaas Cabdi Geedi iyo maxaan ku raa ala hayr iyo Hargeysa lagu daray waan ognahay waxa maabka wuxuu ku jiraa baasaboorka ee Soomaaliland ee voucherka la sameeyay ayuu ku dhex sawiran yahay maabka Soomaaliland ee dhabtay maabka dhabta baad oo fiirsada ninka baasaboorka ee xun haysay soo qaatay
qaar badan oo reeyo odala haysta passport ka yar oo haysta inay passport diplomacy qaar baa diplomacy baa haysta passport Soomaali ara kale marka waxa leeyahay waar waxaas waa riyo riyadoona ma taqaanaad adigoo hurda adigoo taagada si aad aad riyooto ka war oo ku riyooto waxa la Soomaaliland Soomaaliland wax meel ka jirtaa ma jirtaa dunida doesn't exist waxaan jirin inaad ku meereysatana waxa weeyaan de waa riyoona saaba adoo taagan ba riyoona saaba qofku markuu saaxdo ayuu riyooda at least ee odal waxaan leeyahay riyooda la ni dhiibay wata maanta SNM baa li dhiibay maanta wakaayna muumisad kulay mujaahid baanahay waan taariikhda iskuulada lagu dhigay kulay maanta dulkii wata la qaadanayo yaa dulka qaadaya nin de maxaan ku raahay SNM dulka kaaba qaadaya laakiin dulka ka qaadaya horgala ka qaadaya oo la soo diraya badaw fiirsada imisa jeer baad aragteen kuruglamka Soomaaliland laga dhigo ninkii qoray Cabdullaahi Dheer u aha Cabdullaahi Dheer ayaa kontrakt ku qaatay in SNM taariikhda lagu daro oo iskuulada lagu dhigo maanta ado ku taagan barta in waxa weeyaan saddexda nin ee u matelayay kuruglamka Xamud oo ah hadda waxaan maray finance ka ah waxa weeyaan jaamacadda Xamud Cali Caare oo chemistry ka dhiga Nuruddin iyo nin leeyahay Budin saddexdaas ay haye iyagu ha qoraan laakiin ninkii aan saxiyay wasiirka waxbarashada markaas uu joogay wuxuu ahaa Cabdullaahi Dheere waa waqtigiisa waruunta waqtigiisa baa la saxiyay saga ku kontaga saga qaatay marka reer waxa leey marba nin horgala ayaa waxa sameynaya oo horkii soo horsocda waxaan leenahay reer awdal horgalo hooga ilaa la iska qabto hangool in lagu qabtaa loo baahan yahay hangool faraaqiil lagu qabtaa loo baahan yahay dadku ina dhinac uga soo wada jeesaa ma loo baahan yahay cid aan cabaareyno ama qabiil kuma cabaareyno nin xun qabiil ma laha cid doona ahaado nin xun oo hargeysa jooga oo waxa ku shaqeynaya oo tolkii inuu baabiyo waka mid waxa leey maxaa u dambeeyay kala siisido wuxuu yiri mashalayto anuu beerahan mujaahid ku ahay dadka reer Soomaaliland baan marayaa buu beeraha Soomaaliland ilaa goobay beera taqaanay oo la yaqaan taariikhda meesha xitaa ka timid ee taqaan gobolka awdal xitaa meesha ka timid ee beeraha waa la yaqaan cid soo saartay beerahan uma dabartay waa la garanaya marka waxa leenahay waa dhulkiina duulimaad lagu yahay haday lugay tahay haday saylac tahay haday tahay ma taqaanaa haday wajaale tahay haday geebile waa la qaatay oo reeri wajaale magaaladii waa la qaatay oo reeri laakiin waxa leenahay kullis reey iyo jicil aslihi ninka maanta idinku dowladeen dhulkiina idinku dowladeen iyo dowladnimo iyo nidaam buu sameeyay wayahay sii socon mayso tigree waka maanta marka dalka iyo dadku waa cid kale uma maqnaa reer awdal meela joogtaan baa dhalinyaro iyo waayeel iyo maxaa kulaadaa rag iyo dumarba waxa la rabaa inaad istaagtaan oo istaagtaan xaqa aad u leedihiin inaad odhan kartaan no dalkan annaga iska leh dhulkan annaga ka tashanana maamulkan annaga samaysanana haddaydan maamul lahayn oo aydan calan lahayn meel aad u socotaan ma jirto dadkaabaad ku sii jirasaan maalin baba taqalayaa oo cabdixaashood hoos galaysaan oo oranaya uqooy baa wakiil ka ahay halkana muusa wakiilniga ah oo jeebka dambe ku jira maalintu doona xamar buu digayn sidii ma taqaana xoolaha lani xaraashi marka waar ummadu miis baa la wada fadhiisanaya miiskiina waxaad la fadhiisanaysaan yaa laniga rabaa inaad la timaadaan intaasaan leedahay ilyaas soo dhawo gabagabadii faysal waan dhawaa adigii dhagaystayaasha dhammaantii booyd salaad mar labaad hadalka walaalaheen baa dhameeyey doctorka iyo waxba dhameeyey waan hadlana looma hadlo anigu reer awdal laba kelmadood baan farayaa tigreegan inala degan aynu doonanay sagaashan iyo kowdii iyo sagaashan iyo saddexdiina mid baan farayaa faysalow tigreegan maanta la kari laayahay wuxuu dhadhamiyey dhaqaalihii waddanka Itoobiya tigreegaasi waa ayo maanun fahmin tigreegan sheegaysa tigreegaasi waa tigreega labaad ee hargeysa aan la degannahay inagu aanu jaarka nahay tigreega Itoobiya wuxuu dhadhamiyey dhaqaalihii iyo cashuurta waddanka Itoobiya waxa loo kari laayahay nin low yacada dhaqaalaheedii iyo cashuurteedii dhadhamiyey oo gobolkii awdal cashuurteedii dhadhamiyey oo isku dowladeeyey soddon sannadood horta anigu waxaan aaminsanahay si dhab yar inaga sarki maaye oo hindiyo iyo sijeed bu inaga sarki taasaan horta tigreega u sheegayaa dadka shacabka oo reer awdal waxaan leeyahay kuwa gudahana waxbaan leeyahay dadka dibadda tigreegu waa saa u sheegaya doktorku meeshan qoladan aar aaryooda la leeyahay oo qabiilka loo samaystay
oo caawo guriyay kugu soo dhacayso qaba qabiil dukaan hadda leedahay maqalka lacagta kugu soo dhacaysa aad u baa iskale in qolyeenan 300 ee nin oo doktor ku sheegayo ee boorama ino fadhiya waa kuwa wax kasta oo inuu ku dhaqaaqayno albaabka inaga soo xidho kuwa registration koodi yeynu u baahanahay oo ugu horeeya ninka haban la yiraahdo oo isaga ilaa aakhirada ayna saaxaynin dadkaas waxaynu u baahanahay iyaga horta registration koodi baan u baahanahay wax boorama ino fadhiya qolyeenan jibada joogta waxaan leeyahay sida oo doktor ku sheegay day inoga ma fadhinayaan tigreega inala degani ingiriiska waa inaynu tagno waa inaan amstirashka marno nidaamka sharciga waa inaan marno dokumentiyadeena waa inaan gudbino waa inaynu meel kasta inu joogno tigreegan inala degan waa inaanu u sheegno waddankan in annaga nagu timido ingiriiso aan isoconayna maaragtay in Soomaaliland aad dabarka saarto dhaqaale ayaga lagu buuriya ku bixiso iyada laftigeeda waa inaanu ku hoyno in dokumenti badan hoos hadan soo noqon hadalka uga baxaya dadka dhalinyarta Cumar iyo uga baxaya in horaan u sheegay inaan dadkeena uu gofoon helay gofoonaha waxaynu kaga baxaynaa horta wadada Hargeysa iyada qabiil baa inooga imanaya Tigreeg waa wato waxaynu ka faa'iidnay Tigreega Hargeysa 30 sano aynu la deganahay horta ma jirto qabiil iyo dhib iyo kala kacayn mooyaane bariiskii sokorta berbera inooga imanayaana waa qabiilaysan yihiin in dadku waa inay soo jeedaan marka inta soo jeeda ee la riixi lahayay qolyaha Tigreega la macaashay innaga ah ee ismooda Tigreegii ee Soomaaliland isku timaadiyay ee media la noo soo dhigaya iyaga registration-kaasan markasta ka codsan inaad dadka shacabka booroba joogan inay soo gudbiyaan meeshan daalibaan baa la isku noqon doonaa in nin walbana waxa noo registration hal maalin meesha lagu soo tubkay oo gobolka awdal ka mid ah in daalibaan la isku noqon doono in dhulkani aanu guureynin in dadkani aanay guureynin in aanay systemkan beenta inagu soo galay mujaahidka inaanu meel saari doono hadduu ilaahayna laakiin shacabka waxaan leeyahay si fiican bay hawliin u socdaan si fiican ba maanta waxa ka taa Tigreega Tigreegu wuxuu u baahan yahay in aan ka soo jeedaan gobolka awdal ama hal calaamadaysto ama maroojiye ha laga dhigto wuxuu leeyahay sharci buu leeyahay dawladda federaalka ka karajisireysta Tigreega wuxuu wadaa oo Hargeysa ka wado waynu ognahay Muqdisho waynu ognahay waxa ku sheekaystaan in ikhtiraaf iyo balaayo iyo jir wax walba Tigreega Hargeysa ku hadlayaan guriga Morgan waynu ognahay marka walaalayaal maysan hadalka aanu ku dheeraanin oo doktorkii Cumar sheegay waxaynu u diyaar garoobaynaa 300 ee oday meesha maaratay in tarmiiska inagu qaata inaanu meel saarno dad hadafkooda gadabursinimadooda iyo nidaamkooda iyo sharcigooda iyo wadanimadooda dad ay ka muuqato inaynu Tigreega ka horgeyno 300 oo boorama jooga waxaynu u baahanahay dhalinyar badan oo waxaa jirta karinaysa oo karinayso biyo ka dhigaysa waynu u baahanahay inaynu magacaantooda haysano nin walbana meeshiisa ugu degno meel saarno walaalahayo maaragtay reer awdal waxa leenahay mar ha loo diyaar garoobo in dhulka la dhacsado in dhulka la boobayaara nidaamkani waa nidaam ina boobaayo oo soo dhaweysay Tigreega waxaynu iska dhicin karnaa wadajir iyo inaynu soo jeedno laakiin wax Soomaaliland la yiraahdo oo meesha ka jirta oo aan qabiil Tigreega inuu gacan galna ahayn meeshaasi ma jaarto war ha loo diyaar garoobo inaynu gumcaan is qabsano dhulkeena inaynu ka dhacsano qabiilkaasi ilaa qiyaamihii buu soo socday ilaa maanta iyaguna waxay rabaan inay booramayntay ka carar Hargeysa tagaan nin qabiilaysan wax ma ku biirsan kartaa gunaanadka hadalkaygu waxa weey Tigreegan ay la degan yihiin SSC iyo reer awdal waxaa leeyahay dhulkiina la boobaya waxa lagu socday waa dhulkiina waxa lagu socday waxa weeyaan hantidiina Tigreegan inaynu waxay soo wadaan waan ognahay meeshay marayaan waan ognahay inaynu meel saarno oo aan ku celino dhulkooda ayaa muhiim ah loo yacdaraan ka faaruqino dhulkeenna aan ka faaruqino 300 ee odayna aan dheriga saarno hadalka waan ka baxay waxaan uga baxay dhalinyarta kuntayo waa soo gudanadeena barnaamijkeena Cabdiraxiin wuu xabarsansaa jiraa soo xiriira waxaan ku darayaa hal qodob baa ku darayaa waxa weeyaan
meesha nidaamkii horta la jeegayay ka dhacay wada weydo waa kii waxbaa baarlamaan iyo wax la yeegleelay ninku daadu uurka kaa neceb yahay way adag tahay inaad difaanti moogtahay inuu qofka ku neceb yahay laakiinse marka ay soo daahirto waxaweye dushoo ka soo baxdo si fiican baad u arkaysaa waxaan arkayay sawir aanigu cusbayn oo horena u dhacay oo ninkaa hadda ay u doorteen say sheegayaan de meeshan ma garanaysaa baarlamaankii waxyo iyo ina xaamud jibriil baa isku ina xaamud baa isku xigay ina cali xaamud ninka meesha haystee dee cuqdada iyo ma garanaysaa nacaynku buuxshay waxaan xasuustaa salaanta inuu la dhaafay ninkii ninka ku xigay ma ogtahay waayo dee wareva qofka kursigu doono ku fadhiisan karaa laakiinse haddana inuu la dhaafay waxa weeyaan gacantuu la tegay nin kale oo saaqintu salaamiy adiga waan kuusoo noqonaya waa ninka madaxweynaha isku sheegaya oo afcaaliyaadkiisa hadda ninka ogolaanaya ama ku accept garanay goobta isaga isaguba kasii liito ore maxamed cali ninka la yihahda ugu dhacday wadani ma garanaysa inuu iska qabtay ma ogta gebigiisaba waxyaabaha meesha aad ku arkaysa waxa ka mid a eeg nidaamkan meesha ka jira snmsn ama saa u sheegay ninka odaygaa oon anigoo u aqoonsanaya inay tigrey yihiin real oo kelmadaa tigrey waxa weyan u aqoonsanaya waxa weeyaan ku yaroo meesha iska jooga oo xisbigan maxay ka ahay afayeeniya wax la tuurtuurayo oo lagu bahdilay meesha iyagu waxa weeyaan kala joogaana waa bahdilan yahay kii kalena waa nin la caydhsanayo oo isaga laftiisa loo soo adeegsanayo tuurtuuridan unbaa laga daynaya tuurtuuridan waa wax u qoran maalinta laga daayo wax le walaalkaa soo xidh waa maalinta laga daayo waa kan kusoo xidhay marka taas maxa meesha yaalaba waxa waxna meeshan aan ka maqnayn oo inaad si fiican in loo arka u muhiim tahay wardadkaagii baa la dilay waad kici weyday dumarkaagii baa la xidhay waa kici weyday shuukhdaadiibaa sida ay malgi gelay saa loogu meeratay oo loo yeedho 10 jeer oo wax weyaan saa loogu wareegay waad kici weyday in hadda lagu soo weeraro oo dhulkaaga la qaataana waa inaad kacdid marka maxaa ka dambeeyaan odhan karnaa su-aasha meesha taale wax weyan waxaan odhan la samaynaya maxaa ka dambeeya horta reerkan desayn wada ogsoonaha ama taariikhda qorayso waxay ahaayeen wax oo adhigii noo jira iyo looda iyo waxaan magtaan ka bixino markay sida wax sameeyaan xaqiiqda meesha taala taasi ahay hadda waxa baaqu ah dagaalkii sokeeye inay isleeyihiin reerka waxba kamaynu dilina maanta adu fiican haysataan dagaal dhex maro saa si fiican wax uga dishaan duqodobka waa in la fahmo dadkan dhulkooga iyo dadkooga iyo wuxuuga waxaan o dhan wax loo samaynaya dadku kacaan deetana la iska hor yimaado deetana se iyagu xisaabta isku geysta inay tahay inaad si fiican wax u laayaan laakiin waxaan leeyahay maanta maalin ka fiican oo jaaniso in soo maraysa muusow iyo ina kaahina uma jirto hubkiina gacantaad ku haysataan waxba haambeynina dhul iyo waxbaa kusoo meertina maalin cad ood cadceedu sagaalkiis waxna joogta dagaal soo qaada anu saan leh waa sidaa ya waxba dhul iyo meelahan iyo kusoo meeraysin laakiin maanta jaaniskaa jaanis ka fiican soo mari maaye si fiican uu kaalay uji ayni qarsoon la soo baxa waana ka baxay cumar waa soo gunaaradeen si wanaagsan waxaan u salaamayaa doctorka iyo yaasba iyo adiga iyo guud ahaan ummadda soomaaliyeedba gabayba wuxuu ahaa mar unbay warmoogay ummaddayda mahadsan miraami doontaa mar unbay dadkaygu garan doonaan gofanahan shilintan gofanaha ku noqday ku naaxay ee dhaqaalahoogii cashuurtoodii sistamkoodii nidaamkoogii iyo dadnimadoodiiba dilay mar unbay dadku dareemi doonaan taa waxa ugu filan waxa la yidhi mayd maxaa u dambeeya kii lasii kaa la sii sido xildhibaan maydhane ayaa waxa uu yidhi madaxweynahan u tagnay wuxuu nagu yidhi waan waxaan ku nihi waxaan rabnaa guddoomiye ku-xigeenkaygii baarlamaankaa rabnaa wuxuu nagu yidhi waan anu caaqil baan reer baan caaqil u ahay reerkaan caaqilka u ahay baa iskale kursiga waxaa la yidhi nin weyn tag lama yidhaa wuxuu ku tagaa la tusaa ninka intaa ku cimro qaadan waaye ku tegi waayey muxuu ku tegi goor buu tegi doonaa yacni nin shaqo tegey oo lacag oo meeshaa ka qaato hadday oday tahay iyo hadday shiinta ay ka noqotay miyaa ku waxa isaga waxaa loo sheegaya wax ka weyna loo sheegi lahaa muxuu yahay saa doctorku sheegay sheekhoogii baa la xidhaya gabadhoodii baa la xidhaya hablahoogii baa lagu hor xidhaya oo mataqaana halka lulbeysii loo galay inamadii baa ilaa hadda xidhan maalintii la dhahaa oo lasoo daynaya oo ciidda kasoo gaadhay iyo soo dhex maray ilaa hadday xidhi qaar baa labaatan sano jeelka madheere ku jira oo noognahay oo taymkoodii dhammaystay
وردتكو هذي تاريخها سو مري كو قادن وايان يعني نتاع بصار قوي واو هالو نعسي وها يم يم وتيا واهد تاريخها يو وايو هذين كو تبارين اما ان كو نوقو درسي واخ كو ترى ان تاع بصار تا ميدو وي هداد واخ ولو كو سو مري با اد كو وهستو دي واخ ويان تاريخها كو سو مري اد واخ كو قادن ويدو او عبرو كو نوقو وايان او كتباوشيسن ويدو يعني رسو و خيرين نكا مؤمن كا قود لو جير لغبا ودا قنينو haddi maalin walba lagu qeynay ka hor hal gud laga qeynay ka hor koobiye dadankii up to now waa reer awdal maalin gudba laga qeynaya halkii bay taagan yihiin waxba ma kordhayaan arigu wax la jagoo jago kabeel buu ariga dad ama sakaaradu sakaaradu hadda subax walba soo agbarto way ka aboodiyoon arigu hadda jagoo jago da uu diduun laani ma oranayo war waxani waa bir yar la tuurayo ma oranayo reer awdal waxay noqdeen jagoo jago waxay noqdeen sakaaradaas ay noqdeen waxay noqdeen inay wa akasta qudu dhaco markay qudu dhacaan habeen baa la qeylaya negas morning waa la qeylayaaba dadkii wax ku dhaceen ma maaha wayay imika way ma dhaafto birgol waa la kicin jiray imika bal waxa aragtay dad wax ku dhacayaan oo aan ka cayn baxday imika dad baa la xiray dhalyartii baa la xiray hablahoodi baa la xiray qof ka cayn ma jiro laba qof ay wadiisay ma jirto oo ka mudaraade ma jirto xaafadaha loogu tagay oo la soo urursay wax lagu dhigay bara saabka u tagay wax tiraadaan bara saabo noo soo daa hablaha carruurta noo soo daa halkay ka mudaharaad lahaayeen ay ma taqaana codkooga iyo wax ogaay banaankeen lahaayeen yaani iyagii baa la leeyahay kaalay oo bana saabka diigeenaya intay dadusha waa nin ma taqaana xus beesha si raba in mashruuc laga siiyo system wada mashruuca oo ki ka kaxaynaya waa basaas gobolka awdo saa u sheegtay 600 ka qofay basaasintii oo loog yahay waa bashaar ka qaatan ilaa kuwa la iska qabsana ummadu saas ay ahaanaysa marka waxa leenahay waa reer awdo ku buraaruga basaaskiina cid kale waxba dima yeeli karto laakiin waxa wax yeelaya waa kiina dhexdiina ku jira weeyaan ee basaaska ee wada ee mataqaal wax kale ka shaqeynin ee muuse uu adeegaya haduu xidhiban yahay muuse uu adeegaya haduu yahay mataqaana oday muuse uu adeegaya haduu ku kale yahay muuse uu adeegaya yaani shacabkiiba waxa noqdeen in halka laga xiro dadku halka u noolaadaan waye lagu dilay baa taa keentay marka waxa leenahay ummadu way ka bixi doonta gabayga alaa maxaan kulaa warsame umar umbay warmoogay ummadayda maahsan miiraami doonta way ka bixi doonta oo ay ku baraarugu doontaa waxa dhibta ku haya ee gofaraha ku noqday ku naaxay gofaruhu markuu naaxo uu soo dhaca tigree baa naaxay intuu leekay wada aragtay uu soo dhacay maanta tigree waka maanta balanbalay ee halkaan ee dagaal iyo ba taqanaax qax ku jira ee meel boo qaxay marka waxaan ogaataan cadaalad darar kasta oo timaada cadaalad darar kasta oo reagta laguma waaro waa laga bixi doona ayaan baa ima doonta dadkaasi ay dhulka la galo oo lagu soo ku baraarugo la isku tooso waxaan rajaynayaa maanta shacabka reer awdal inta yar marka laga reebo 360 qof basaaska marka laga reebo inay tooseen baan maanta arkayaa waxbaan arkayaa maanta ayaaba dreamkaasi waxa weeye inay calankooda iyo ciidooda iyo umadsoobayo igoo kamida ay soo baxaan marka aad baan ku salaamayaa aniga iyo mataqaana maxaan kulaa daawadayaasha iyo guud ahaan umadda soomaaliyeed doctorka iyo Elias waxaan leeyahay guuliyo gobonimo aad iyo aad baad umaadsantiin inta ayaan ku soo afbeedinay barnaamijkeenii Faisal waxa uu ku yimid oo aan kala Elias waxa uu ku yimid fadlan waxaan ku soo afbeedinay okay inta ayaan ku soo afmeeri doonaa daawadayaasha dadka ku jira iyagana aad baad umaadsantiin raayiga iyo fikirka daawadayaasha ama barnaamijka ragga gala qayb galay oo fikir iyo raayi iyaga u booniya wixii halka ka soo baxo Aero TV waxba ku masuul ma aha ciyaarta dhamaantiin waxaan idin leenahay waad mahadsantiin aad baad